ولي انت تريد قادتي لبا اكون وين بيلو دي تريد كيار قادتي هم كاكتكتي هيا اديقو اوق ميش الله صعودو وانا كبحاهي مالين يلا بعشبه wa tay soo dhawaad saaxiibey Elmex adduunka dacalada isku joogtan waa markale iyo trader kaabiyadeenii sababtan ku qaadanay aan ku sharxi jirnay sida ardayda free ugu la socota yaana mentorship ku jirin ay wax ugu faa'iideen waayo waxa ina isku korto waxa ka fiican ina wax basis ay waxna adiga ku soo garan dheeri ah waayo waxa jirta dadyo english garanay oo iyaguna wax isbara inkastoo ay si jirin badanka qof Soomaali ah oo gaaladi waa ku wareereysa complicated community city marka waa u baahan tahay wax ku haga anyway lacagtu waxaynu joogtay waxa loo yaqaan deedi oo bibi noo joogtay oo jeeda suuq wuxuu noo ahaa salbi noo ahaa sal sadkan bay targadeeyeen sal sadkan halkan oo kale waxaan ugu jiray F taa waxaan soo gaabsay jir baa lugaan mid bid area bay ku beegnay dii oo bi hadii aan u fiirsatid ee to be noo soo dhacday possible baa hadla kiisa kan dalka markuu furmay kor lo geeyay oo bi baa leeyno joogay then premium noo ahaa hadmeesh marka isha waa inaan ku haya sal sadkan sida aan markuu horeba aan hore ugu soo sheegay PXY inaan kor geeyin markii maalinkii halkan la joogay in aan DXY kor geeyno bay sadka targino yahay halkana volume balance uu ku jiro beer value gap laakiin waxaan rabnaa in la scan doctoro ama si dhibar in la sameeyo oo bigan si toos ah loo buuxiyo ama bay sadka la qaado igual high halka ku jira ka calaamada hadda u fiirsatid maalinkan ay ahayd YouTube kama hawo taala YouTube si waad haba u taala aan la scan doctir karaa inta qada inta aad muuqaalkan hadda daawan iski ku horeeyo fiiri baydan saaka baxday hayad xalay halka ma duunina ka bay gareyno waatan calaamadan waatan waa sawirkan halkan ku yaal calaamada la sheegay sawirkan wey sawirkan dirtana waa kan baydi baxday alhamdulillah ka ko laba sad afran bayska markaa ogtay shan cusub bay ah hal cusadaad ka jeedka badan intrigina waxa uu ah midkan qaadanay ee muqaalka ku soo daawatay USD YouTube salkan qaadanay waa sal sadka sanbeen in la qaad ila hada USD wali sal sadka ma yaqaadin wana la qaadi doona bariyadu soo furmo ilaa saadambe oo xaydana annu maxay ku soo dirinay xagga saranka soo dirinay kan dalka xagga saranka soo dirinay saarka naqad kana waa inuu target insha Allah hadii soo isbidin jeed soo ayu xarabna in xagga la qaado ama sala soo xaqo xagee la qaado ama sala soo xaqo sal saariyada hawli anuu wiigan waa ay sal USD na equal high in ay qaado DX waa equal high balan ku jira equal high baa ku jira calaamada yar ama meesha ku xamirtay equal high isku jira A to B dan baxay wala soo yar dhisoon garan doona maalmaha retracement iga yar soo jeed soo qaso horteeda laakiin si bias key waa ee bay kan dalka wiigu intii hoos la geeyno dan kor u tumi doona ka daadi si kama baqaysid marka aad suuqa garanays meesha loo socdo si saxan wax u baratay aadan ka wal lahayn in badan aad ku dhigtay in badan aad joornaas samaysay naftaadan aad ku mashquulshay dad iyo karan kalena aadan erinahay dad badan waxa mashquuliya saaxiibo fara badan iyo kan eeg sidan eeg halkan baa laga dhacay halkan baa fiican maanta casirkan baa soo xaday halkan baa eegina buugan baa waa wareereysa chartiga saar waxa kaliya ee wax ka bedeli doona waa journal journal qaado sawir ka qaad waxa dhahdaa sidan baa u arkay maanta after iyo before sabar iyo sidoo suuq noqday waxyaabaha ku khasaartid badanka baa ogaan doonta iyo waxyaabaha aanad ku khasaarin badanka waxyaabaha aad jeceshahay fair value gaabada aad jeceshahay dheeliga ma weekliga mise waa monthliga kuwa aad ku faa'iidid badanka ka guys waxaan doonayaa in halka la qaado maalinka san waa sheega wax aan sheegina waa dhacan hadii aan laba la waayo saddex la waayo anigu waan ogahay waxaan isticmaalay mar afraad lama waayo mar shanaad lama waayo ha igu raadin maalin aan bayaska khaldo waayo sababtu u khaldamay hadii aadan garanahayn hata u khaldamay ma garay ka guys waxaan waa wixii aan raadinaysay 150 jir muqaalada hadii aad ku noqotid halkaas la aadi hadaa ku dhawaa la aadi salka baa la aadi 5 minute baa la aadi 3 minute baa dheeri halkaas la aadi every single meesha u dirabo suuqu aadiya adigaagan baa u diri karaya adigaagan baa awooda kuma dhalan waa bartay kaliya waxaan ku biiyay odaygan ku biiyay in badan baa ku biiyay in badan ma joornaas in badan baa ku jiray ee kaliya waxa u baahan tahay bal waxa ina aamidid cid ku hagta baa u baahan tahay wax ka saxda kuma tar greysa kaas waxaan waa wixii araadinaysay 150 jeer waa idin sheegay waa wixii araadinaysay waa wixii araadinaysay meel kale forum se kareedin kaliya timesi naftaada ku mashquul xadiisu joornaal samee dadka waraaji sadaqa bixi
واتاي جايس وحان إلاوي إن فيديو قيب تسيدحة challenge كان كو قادني أول بس حصورك في سون فيس تول ما صورك يو فندر كا وهايو حياة رقف level كا أنا تشوفين مي في سون لكن إيرجرين بونغونة أو كتس على قادني مكا كان ماهن كيور ماهن وكان ولي وأكتيف كيور في ستو بس صعدة كان نوا إسلا فيديو ويل جهر دبس صعدة عشر كيسي وكان كيور هو one week و challenge شو كان نوا ركتا 0.5% بحري 0.8% بالدوني 0.5 فهري 7.5 فالبيري مركا كيور وحا سدح تري لكن كان 1 month بوها 1 month كيو دمي مركا واكن ان سرحي نها ديرتو واكن وحاوي 1% 5 يا 5 لابا تريد او من شان دولار راوي من شان لط شان دولار بولو سدا 5 لط مكا 10 بيس كنو خونيسا واس وقتو هلي قلا فري تريد او بنك واكن كلوسكينا واخر مركا وا اسكو ميد هدا وفيرسيتي كون وا مينس مركا وحنا دون اسكو نقوليا مينس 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 بلس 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 مركا انت سنكي لاوي فيديو ريدكيسي هذا ديب دوبي دختال وان كديا كا حجر دونتا لبو كو انا ويك غد بهديد يو انا بيل هيست اما 20 عشاء اما كبدن لكن تيم كو ما سوقدو وخبا خصم هايسكرين بلاي بلايو او تشالنجيد هايس اورن ويك كغه بخا مال waa growth ba ku jirtaa marka adigoo chapter 1 maraya hays barbardhigin qof chapter 9 ama 10 maraya maadii growth ku jiray oo growth growayo oo maalin ba maalin ka dambeysa wax u soo barnaaya hays barbardhigin qof chapter 9 maraya iyo inuu